hadda ayaana leeyahay I love darod. I love darod. We love darod. Anigu waxaan ahay youtuber bulshada u dhaxeeya magacan CK. Waxaa ku jira dad far badan oo darod ah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تشرفت الكسوة دبادة مركلة موقال عصب هالكاد نقل سعطان ويراش فيلمس قفك إدلا اللاين ولكن ري راش ويان سوري لبدأ هبين حقو هبين كي ربحني أذيق الشقوين كو زايد يقوها إن شاء الله تعالى عدي أينو نقطو عاوة وهبين نمدى إمركا إيسو قلس أحد مال نمسبتي هبين كده أحد إيسو قلس إن شاء الله فيلم عربناينا سود دينو ولي راه ذو الدياع أما الدياع عاد فيلم كاس أو قصة بعد كاس ميني وشورت فيلم هذا دوب بتوار دوري 8 دقيقة إلا عشان 8 دقيقة وحدو إن شاء الله فيلم كاس إن سودين دونا أو ريال لايف وح رنهانو دع وحربا إن ير كه الله سيعطيه الكوس عرقتين أرين ير شكوين كينين وينو يلا يا أوضنا إن شاء الله تعالى كما معنا حاجة هنا كعجز سوام لنا أرين ير روين أن كه الله رنهان تي أني قدرنا هان أدي سجدة تي إن تقول إن السوشيال ميديا استعمالوا هاي مدام عن كل حجرة وحن يوحفي على بعض ويجي صور بحان مع أركي ما برادا كين سي كي أو كم يدعى لنا جرد يوتيوب برادا كوا ذا مركا وسام أنت بدن إن مرحلة يقصوا للعواتي مرحلة ده يقصوا للعواتن وهذا الككاني معناها إنه موقال كدياري رنا هانتي وحكوا كل في عنو أنا أوجهي أو موقال كاس إنه دياريو إن وحجري موقال كان muqaal ka horeeyay oo nin ay keesay yiraahdaan oo rahaanti ninka aniga aan ku tilmaami karo inuu kamid yahay marka xaqiiqdu waa hadlo in bulaacadaha social media mana bulaacadaha markaan ku leeyahay halkaligis ma macna waa badan yihiin bulaacadaha social media oo weliba door nooc kale leh kuwa weliba kuwooda ugu xun xun oo dumarka iyo dhalinyarada aanay ka dhamaanin inkastoo ninkan in dhalinyaro uu yahay kulay adiga waa bulaacadihii social media hadda korsa idin sheegay bulaacadaha waa badan yihiin ninka sharm boy ku degnaa bulaacadahaas ka bladerkood ugu weyn waan adiga waa bulaacadihii ama bosneerki raaxmarta taas soo ku fahmaysa social media qabiil walba ama soomaali cid walba bulaacada way leedahay sidoo guri walba soomaaliyeed ay u leedahay suudi ama marka bosneer u leedahay soo marka raanti muqaalkaas facebook ka ku arkay waxa arkay سيد قنما إن لو أفلق دينا يو قف أنا أدون كان على جوجين يعني سيك هو يديس إن سعادي لو عينه يو إن محل يراه هذا وحيد دون الله رهاي إن أنا قف كأسوال عين كرا شخصيا كلا نول عند اليرادة كلها كقدر درنا وداب رتدي هذا لأن تقف متع عايشي وحيا ونوع عسى عركي كلي أنا جا وحنس لها وكا مصا لكن سيك وكا هلي صورت مقال كسيك يعني إيه رسالة دعوان إنه كدب harwaynaan wax yar ka dhaxo markaa way arinkan oo san u lahayn dhamaad gabadha aan kala tagnay iyo aniga sanad iyo bar ka hor waliba si qurux badan aanu ku kala tagnay inta ka dibna anigi iyo iyadiba aanan meel soo fariisan aanan arinka ka hadlin way oo san dhamaad u lahayn marnaba waxaan arkaa aan aniga kinsikey waxyaabaha aan ku amaani karo shakhsiyan hatta been kuma sheegayay marka aan saaragnay oo jijiga isku aragnay waxyaabahan u qaraacay kamid tahay in CK uuna ahayn dadka macnaha qofka ay soo wada ceesheen oo waliba dumarka haddii waxa dhacayso in ognahay niman in naaga isqabay oo kala tagay in ceebahoodi xataa gogoshooda ay ka sheekeynayaan wax kale iska dhaafay in maalinna ma arkin CK oo dhahayo in xaaskayga hore waxa ku kala tagnay sidoo kale manaal iyadana maalinna ma arkin soo marka waxa tusaale u tahay sida ay u quruxsadeen baalkooda maxay yeelay hadii ay hadla lahaayeen ceeb inta ka badan ayaa imaaneed qof walba qof kale binaadan wuxuu ka hayaa kun ceebood marka in hadana dadkii isku dhaxay ay ceebahooda faafiyaan waxyaabaha oo ka badbaaday siika kamid tahay taas amaanu ku leeyahay in la doonayo in aniga lii huwiyo ama magac lay raaciyo ah in anigu aan daarood nacbahay weliba habeenka markan ka hadlayay cimaamad ayaan saaro waxaan iri aniga weligii ma oran daarood waa nacbahay hadda ayaana leeyahay I love darod I love darod we love darod
أنا وحنا يوتيوبر بالشدة أول حياة ما عن سي كي وحكو جردت فربنا أدارات أه. صو. أريكا أوكاه الله سي كي ومركي تيك توك على لايف كو بلاوذي وسي كي دحق علي. عديك بلاي هرت سي كي تيك توك أو غوريسي. تيك توك جوا أكتر عارين قبيلة ده وحكتها هي نمبر وان واحد واحد لوجو عنا واحد لوجو راديو. سو مركا وانا رنتيس وان ميلين كان أصاري هل قبيل ما سومالي ولنا كم إذا هن عدول باك كم إذا أو قبيل وبص سومالي كم إذا تاو قصة حية. أه دلالة كمرجة أه كفكر أه وحجم الدودة يعقل جودة يجريتان كذا بقوي هاي قصة عبير كا دلالة كمرجة أه وأنت لايف كسوقلين أي عبيان سيدا حيوان كان أوكر اليوتيوب كذا كعيسين أصله غلط من اليوم لقمة يا أبو إنا أنعو بلدن أو شرف له أو إسلام أه أو عد كستلاجيه ليه حيوان كان أوكر أه لقمة يا أبو إنا أنعو عقدت أنا إيجشو بشا علشان كان أوكر لك سوجيدة my brother horta een muqaalkaaga aad u dheeray 13 daqiiqo inta ugu miinsaneeda ka soo qaatay waxaan rabaa inaan laba shay ka dhaho horta CK een waad ku amaanan tahay inta aad cadeysay in aadan qabiil qabiilada Soomaalida kamid ah aadan naxbaneen sidoo kale waad ku amaanan tahay gabadhii aad kala tagteen inta aad sharafteeda ilaalisay ka soo daba hadlin buuqaan sameeynin oo awoodin u fiis ku raadsado sida raga qaar ay sameeyaan dhalinyarada qaar hadda waxay marayaan waliba dad waaweyn ah dad waaweyn oo waliba isku sheegay inay yihiin dad aad u aqal badan waxay marayaan in ay ka sheekeeyaan goobaha dhexdeeda wixii ku dhaxmaray iyaga iyo marwooyinkooda dumarkay ka mid yihiin dadka oo caasameeyo ragana way ku jiraan in maalin xaseeto waxa dhacday in Shiina iyo nin kale oo Murtimaal ay dhahan ay isqabteen dan Shiina cod laga keenay codkii Shiina laga keenay baa ninkan dhalinyarada ah ee soo caayay kadigay macna inay tahay gabadha manal oo waliba hadii xaqiiqda la sheego oo aad iyada ugu dhowdahay markii reer ahaan la eego hadana waxa arkay inuu isleeyahay nin caay laakiin uu caayay inuu gabadha walaashiisa u caayayo maanta wax walba oo la sheego social media laga sheego waxay aflagaado u tahay gabadha Soomaaliyeed cid doonta noqoto qabiilka doonta noqoto laakiin iyada aflagaado u tahay si ka horta in fikrad ahaan aan ku taageersanahay maxay yeelay bulaacad inaad familyan u nacdo waa qarad kan waa bulaacad kuwa kale oo la mid oo beel walba oo Soomaaliyeed ku jirtana waa ay jiraan xataa aniga idinla hadlaayo kuwa reerka iigu dhow ah oo reerka ka soo jeeda ah bulaacada jira oo tirada ka badan oo afkooda iyo adinkooda iyo calooshooda inta aan xishoonin waxay doonaan ku hadlaan sababta keenaysa CK marka in arrinkan dhamaad u yeelan waayo ku sheegaya dhamaad sababta u yeelan waayo waxay tahay adiga nin youtuber aad tahay maanta barnaamij dhowr nooc ah sameysa laakiin dadkan aad ka sheekeynaysid ma lahayn barnaamij topic kala ma lahayn laba topic ay leeyihiin in qabiil caayaan in gabar waashoodo kala ah ee shalmada iyo dirac kula dhex jiraan ee gorgorada macnaa sagaashan kaba in cawrayada ka sheekeeyaan wax kala ma lahayn u soo fiirso dhammaan gabi wada wada gal dadkan qabiilada ka sheekeeyo dadkan dadka caayo dadkan dadka aflagaadeeyo all video daawo waxay ka adag yihiin dhalinyarada yar yar hadda soo kacaysay waxay ka adag yihiin dumarka waxa soo idil waxay u tahay waday u tahay ku shaqeystaan siiga marka in laga hada walaalashamo oo maalin oo buu arinka lagu soo cusboonaysiiyo waxa keenaysa amal la'aanta dadkan hayso midna kugu taageersanahay adiga in aad cadeysay mowqifkaaga ah in aad dadkaas dartooda beel aadan u naceyn hadda beesha ka sheekeysay dhalinyaradooda inta ku aflagaadeysay inta ku taageerto hataa dibic ma noqonaysa inta ku aflagaadeysay ina inta ku jecel ay ku taageertaa ka badan muqaalka hadda ugu dambeeya soo dhigtay muqaalkan commentis marka akhristaa waa dareemi kartaa marka no way aniga waxaan ku dhihi lahaa hadii wax karbaashis raga karbaash another time saaxiibow qabiilka weyn ee magaca leh sharafta leh ee Soomaaliyeed sidaad imaamada u saartay aad u ciseysay halka ku taagnaato ha isku soo lafaaqin mar dambe saaxiib aan waxaan ku dhihi lahaa qabiilkaas Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh iyo bulaacadahan asku soo lafaaqay reer walba bulaacadaan leh xataa adiga reerka ka soo jeedid bulaacadahaas ay leeyihiin oo in macaadiradaada qaar bulaacadaha noocaas ay ku jiro hadda ku sheegaya marka bulaacadahan haddii dhagax ku turtid bulaacadna wax kale kaaga ma soo baxay meel ay wasaq dhex taalo haddii dhagax ku turtid wasaq baa ku soo laabanayso saxara haddii dhagax ku turtid saxara baa ku soo laabanayso dahab ma kaaga soo baxay soo marka dadkan
iyagoo dhan waxa ku dhilaa leavid ka tag faraha ka qaad danaha ay kala raaco waxay doonaana sheegaan waalidkaaga karaamay leeyihiin sharafay leeyihiin waalidka soomaaliyeed oo dhan ama waalidiinteen oo dhan a karaamay sharaf leh arrinkaas haddii aa usii fafiirsatid marka dambe waxa ku galaysa cuqdad ani aad waxaan wada joognay markay ugu badato wax ka yar lix saacadood ayaan jigjigo ku kulannay soo dhaweyntaada afurkeena ilaa iyo intaan cashada ka gaarin run ahaantii intaas wax badana ka aqristay dabeecad ahaan deganaasha ahaan waxaan ku dhihi lahaa brotherhay waxaa saaran tahay waddo weyn waxaad ka mid tahay top tenka youtuberada soomaaliyeed hore u soco gadaal ha soo eega dhiiqadan gadaashaada ama dhinacyada meelaha tataale arkaysid ka tallaabso haddii aad wax ku dhufatid aday kugu soo laabanaysa aday ku garaafaynaysaa nala socda insha allahu tacaala caawa muuqaalkan haddii aroor soo geliyo waxaan isna soo gelin doonaa habeenkii insha allahu tacaala filinkeeni dayacaad muuqaalada filmada iyo sheekooyinka channelkana waxay noqon doonaa insha allah kuwa isdaba socdo intaa ku midan muuqaalka muuqaalka xi waxaa idinkaga tagaa sidaa iyo nabadgelyo baabaay.